masjid kamid masajidka ugu da'da weyn ee magaalada madaxda gobolka Kabiile isla markaana uu hore uga muadin ahaan jiray Allaha u naxariistay Sheikh Muuse oo ku magac dheera Xamdi Allah ayaa waxaa lagu sameeyay dib u dhis ballaaran oo lagu dayactirayo masjidkani Baytullaahi Maxamed Magan masjidkani Baytullaahi Maxamed Magan oo ku yaala xaafada Wadajir ee magaalada madaxda gobolka Kabiile oo dhismihiisu dhamaaday ayaa waxaa furitaanka masjidkani ka soo qayb galay Sheikh Khalil oo ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo waliba culimada u diinka waaweyn ee dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tira badan oo ay kullay tahay inaanu xusno mar walba waalidkii aasaasay masjidkan ee niyeeyay ee tabarucay oo masjidkan alxamdulillaahi rabbil caalamiin aan walaalahayga muslimiinta ee halkan isugu yimid furitaanka masaajidka oo u horeeyo aan shacaadada wasiir oo meel kasta oo islaamka lagu hayo taagan hawsheeda iyo furitaankeeda iyo dhibaatadeeda waxaan leeyahay dibtu wadaa wa mamshaakum wa tabawatu min aljannati min aljannati maq'ada waalidki qowdkii uu dhalay hawsha si dhaqaajeed ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxa leeyahay riska xalaal ilaahay si caafimaad ilaahay oo barakeeyay guddi ilaahay oo barakeeyay qowdkooda ilaahay subxaanahu wa ta'ala uma taraa hawsha ay dacwada ay wada fadhiyo ilaahay inta ka bogtay kadib ilaahay subxaanahu wa ta'ala caafimaad haday moon tahay kelmadi la yidhaahdo waxaan nool lahaa hal kelmad oo wax weyn oo ah in masaajid lillaah falaa tad'u ma'a allahi ahada صدح حبا مساجد صار ان يكون كسو بحان دك عباده موجوده مركه هو ريسه وحنا مهتقنا الى الله سبحانه وتعالى ان سوى في شيء ما تسو كان كان هلكن بوري سن خير قبل المساجد كان ما انت فرينا ان واساس كي سيرها حارس دي جنا الله كورابيه حاج محمد مغن ايو مرتي علي محمد مغن ايو شيخ ابو سعد شيخ ادم حاج ادم ودمتن بارتي عليه حفتر الحمود النبي حتى مرغور سبا السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حفلة القيمة حبابا المقدرين انو كقيمين انو قلنا من فريطان كبرنوان مسجد كان حاجي محمد مقام الأساسي اي التبول اسمي انو هرين وحن كدو عيرين اتذكي نسي ابو هرين حاجي الأساسي ايو حاجي ده ابو علي نباتو بين اي الحسناتي اجل وعلم محمد شامع فوقان أرقى حرطة ستار تيفي من مقالة قبيلي.